kusoo dhawaada warka habeennimo ee calan sida media fadlan haddaan ugu cusubtaa subscribe sarka meelka furu daawo wararkii ugu dambeeyey waa habeennimo arbaca soo galayso qodobaxa siyaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog ra-iisul wasaare roble oo weji gabax kala kulmay cabasho uu u gudbiyey isimada puntland ra-iisul wasaaraha soomaaliya maxamed xuseen roble ayaa cabasho xooggan ka gudbiyey madaxweynaha puntland siciid cabdulaahi dani kadib markii ay fashil ku soo dhammaadeen wadahadalladii saacadihii u dambeeyey uga socday garweyn ra-iisul wasaaraha ayaa cabasho uu ka qabo madaxweyne dani u gudbiyey odayaasha dhaqanka puntland oo uu magaalada garowe kula kulmay sida calansida media u xaqiijiyey ilo wareedyo halkaasi jooga ra-iisul wasaare roble ayaa lagu soo warramayaa inuu salaadiinta iyo isimada puntland uga warbixiyey kulamadii ugu dambeeyey ee uu la qaatay dani iyo caqabadaha hortaagan fulinta heshiiskii doorashada ee magaalada muqdisho lagu gaaray 17-dii sebtembar ee sanadka 2020-ka sidoo kale waxa uu odayaasha dhaqanka tabasho uga gudbiyey madaxweynaha jubbaland axmed madoobe oo uu sheegay inay ku dhiman yihiin oo uu ka dhago adeegay magacaabista xubnaha guddida doorashooyinka oo xilligeedii ay ka harsan tahay muddo kooban ayuu yidhi dani ayaa waxaa la sheegay inuu shuruud uga dhigay magacaabidda guddiga doorashooyinka in marka hore xal rasmi ah laga gaaro arrinta ay isku hayaan dowladda federaalka ee ku aadan gobolka gedo iyo in dib u eegis lagu sameeyo guddiga doorashooyinka lagu muransan yahay roble ayaa ku dooday in dowladda federaalka ay ka go'an tahay inay doorashadu ku dhacdo wakhtigeeda islamarkaasina ay qaban doonaan haddii ay qayb ka noqon waayaan madaxweynaha puntland iyo jubbaland oo saluugsan hannaanka ay dowladda u waddo arrimaha doorashooyinka ugu dambeyntii waxa uu isimada iyo salaadiinta puntland ka dalbaday inay qaataan doorkooda dhaqameed iyaga oo dhexdhexaadinaya madaxweyne dani iyo federaalka soomaaliya maadaama uu fashil ku soo dhammaaday kulamadii uu kula qaatay magaalada garowe ra-iisul wasaare roble ayaa magaalada garowe ee maamulka puntland u tagay si uu u xalliyo khilaafka doorashooyinka islamarkaasina uu waanwaan uga dhex sameeyo madaxda qaranka iyo kuwa maamulada dalka xilli ay horay heshiis uga wada saxiixdeen magaalada muqdisho si kastaba ha ahaatee roble oo weji gabax kala kulmay halkaasi ayaa waxa uu soo aaday magaalada dhuusamareeb dhinaca kale diyaarad ciidanka harmacad ka dejisay dhuusamareeb iyo shirqool jira warbixintaani si faahfaahsan looma sheegin balse waxaa muuqata in shirqool siyaasadeed ay madaxtooyada soomaaliya ka damacsan tahay magaalada dhuusamareeb ciidamo ka tirsan booliiska gaarka u tababaran ee harmacad ayaa laga dejiyey dhuusamareeb shalay oo isniin ahayd waxaana shaki badan ay ka abuurtay bulshada halkaasi degan laba diyaaradood oo ka baxday muqdisho ayaa ciidankaasi ay ka dejisay dhuusamareeb garoonka diyaaradaha dhuusamareeb ugaasnuur ilaa lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta u xaqiijisay in finland soomaaliya ay doonaysa inay ka hor istaagto musharaxiinta madaxweynaha inay galaankal ku yeeshaan caasimadda galmudug oo ciidamadaasi ay halkaasi amnigeeda sugi doonaan warar ayaa sheegayaan ciidanka harmacadda ee la geeyey dhuusamareeb yihiin kuwa hal beel ka soo jeeda gaar ahaan gobolka gedo taas oo su'aalo badan la geliyey iyadoona arrintaasi si weyn ula yaabeen dadka deegaankaasi si kastaba ha ahaatee finland soomaaliya ayaa diidan in musharaxiinta mucaaradka ay tagaan dhuusamareeb islamarkaasina arrimahooda siyaasadda ku soo bandhigaan magaalada dhuusamareeb dhinaca kale laamaha amniga oo gacanta ku dhigay nin lagu eedeeyey inuu iibin jiray hilib dameer ciidamada ammaanka degmada buuleburte ee gobolka hiiraan ayaa howlgal ay sameeyeen waxa ay gacanta ku dhigeen nin lagu eedeeyey inuu suuqa degmadaasi ku iibin jiray hilib dameer kaas oo maalmo ka hor ay ka bannaanbaxeen bulshada degmadaasi ninka la qabtay ayaa iska fogeeyey eedaynta loo jeediyey isagoona sheegay in hilibka uu u adeegsan jiray inuu malaay ama galluun ku dabto duqa magaalada buuleburte iyo kusimaha taliyaha booliiska degmada buuleburte ayaa sheegay inay gacanta ku soo dhigeen dadkii hilibka dameerka qari jiray hase yeeshee aysan jirin wararka sheegaya in suuqa lagu iibinayo hilib dameer waxa ay sheegeen in dadka arrintaani loo xil saaray ay sheegeen inay hilibka dameerka u adeegsan jireen inay malaay ku soo dabtaan sidoo kalena ay baaritaan dheeri ay ku samayn doonaan maalmo ka hor ayaa degmada buuleburte waxaa bannaanbax ka dhigay qaar ka mid ahay bulshada ku nool iyaga oo dalbanayay in wax laga qabto dad hilibka dameerka ku iibinayay degmada balse ilaa iyo hadda aysan jirin cid si rasmi ah u xaqiijin karto raggaani la qabtay ayaa la sheegay in bannaanka magaalada ay ku qalin jireen dameerada islamarkaasina webiga ay kaga daban jireen malaayga xog xasaasiya dagaal xooggan oo maanta ka dhacay magaalada muqdisho iyo wararkii ugu dambeeyey ayaa kasoo baxaya kadib bannaanbaxyadii halkaasi ka dhacay ayaa laba ciidan oo kala daabacsan dadkii bannaanbaxayay iyo madaxweyne farmaajo ayaa halkaasi weerar xooggan isku qaaday iska horimaad ka dhacay magaalada muqdisho iyo wararkii ugu dambeeyey ayaa kasoo baxaya sidoo kale ciidamada harmacadka ayaa ugu dambeyntii halkaasi la geeyey faahfaahina dheeraada ayaa waxaa laga helayaa israsaaseyn khasaare geystay oo maanta ka dhacay magaalada muqdisho iska horimaadkani oo ka dhacay agagaarka isgoyska fagax ayaa waxa uu u dhexeeyey ciidamo ka tirsan kuwa dowladda soomaa oo muddo kooban dagaalamayey dagaalka ayaa yimid kadib markii ay isku dhaceen ciidamo booliis ahay oo kala dareeriyey dad dhigayay dibadbaxyo looga soo horjeeday dowladda federaalka soomaaliya gaar ahaan madaxweyne farmaajo
iyo sidoo kale ciidamo kale oo military ah oo ku sugnaa halkaas isla markaasina taageersana banaanbaxyada halkaas ka dhacay inta la xaqiijiyay ugu yaraan 4 qof ayaa ku dhaawacantay iska hor imaadkaasi kuwaasi oo ahaa dhamaan dad shacab ah xaaladda ayaa iminka degan waxaana wali dhaqaaqyo u dhaxeeya labada dhinac laga dareemaya xaafada ka tirsan degmada Yaqshid ee gobolka Banaadir magaalada Muqdisho gaar ahaan dhanka Waqooyi ayaa waxa maanta ka dhacay banaanbaxyo aad u culus loogu soo horjeeday dowladda uu hoggaaminayo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isla markaasina lagu dhawaaqay madaxweyne Farmaajo doorasho xalaal ah qabo ama hadii kale dalka isaga bax oo hana dhiban shacabka waa dhibtay isla markaasina si weyn halkaasi sawiradiisa la gubayay dad waxaa la arkayay sawiradiisa ku istaagayay isla markaasina kab ku garaacaya si kastaba ha ahaatee shacabkii magaalada Muqdisho oo gabi ahaan banacay madaxweyne Farmaajo dhinaca kale ciidamada harmacad ahi oo la geeyay goobihii banaanbaxyada ka dhaceen maanta iyo wararkii ugu dambeeyay ayaa ka soo baxaya xaaladda qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho ayaa hadda u muuqata mid degan kadib markii saaki ka dhaceen dibadbaxyo rabshado watay oo loogu soo horjeeday madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo noqday nin keligiis dalka dumin raba shacabka soo horjeeda habmaamulka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa saaki isugu soo baxay xaafada ka tirsan degmooyinka Kaaraan iyo Yaqshid shacabka ayaana ku dhawaaqayay erayo ka dhan ahay madaxweynaha Soomaaliya banaanbaxayaasha ayaa gubayay sawirada madaxweynaha Soomaaliya waxa ayna ku dhawaaqayeen sidoo kale erayo ka dhan ahay madaxweynaha muddo xileedkiisii hadda gabagaba uu marayo ciidamada booliiska Soomaaliya iyo maleeshiyo hubaysan oo la socday dibadbaxayaasha ayaa isku rasaasayay isgoyska fagax waxaana rasaastaasi ay khasaare ka soo gaartay sidaan hor u sheegnaba dad shacab ahi dowladda Soomaaliya ayaana aaga isgoyska fagax iyo xaafado kale oo ka tirsan degmooyinka Kaaraan iyo Yaqshid geysay ciidamada booliiska sida gaarka u tababaran ee harmacad si ay u joojiyaan dibadbaxayaasha ugana hortagaan maleeshiyaadka hubaysan ee banaanbaxyadaasi la socday si kastaba ha ahaatee banaanbaxyada la arkayay waxaa la socday rag aad u hubaysan isla markaasina wajiyadooda u duuban kuwaasi oo sheegay inay waardiyeynayaan banaanbaxyaasha xaaladda goobihii maanta ka dhaceen banaanbaxyada iyo israsaasaynta ayaa hadda degan waxaana weli jira cabsi laga qabo in banaanbaxyo kale ay ka dhacaan qaybo kale oo ka mid ahay magaalada Muqdisho banaanbaxyadani maanta ka dhacay Muqdisho ee looga soo horjeeday madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa waxaa soo abaabulay midowga musharaxiinta mucaaradka oo muddooyinkii u dambeeyay shirar ugu socday magaalada Muqdisho isla markaasina si weyn ugu soo horjeeday madaxweyne Farmaajo qorshaha uu wado dhinaca kale dowladda Soomaaliya oo xiriirka diblomaasi u jirtay dalkaasi Kenya isla markaasina amar culus dul dhigtay kuwa Kenyaanka ah ee jooga gudaha Soomaaliya dowladda Soomaaliya ayaa xiriir diblomaasiyadeed u jirtay Kenya iyada oo u eedeysay xadgudubyo joogto ahi oo ay ku sameynayso madax bannaanida iyo qarannimada Soomaaliya Soomaaliya ayaa sheegtay inay dhammaan diblomaasiyadeeda kala soo baxayso dalka Kenya waxayna ku amartay inay kuwa Kenya dalka uga baxaan 7 maalmood gudahood oo ka bilaabanaysa maanta oo 15 Disembar ah qoraal lagu baahiyay warbaahinta inta dowladda ayaa lagu yiri dowladda federaalka Soomaaliya ayada oo ka duuleysa madax bannaanideeda qarannimadeeda ee uu damaanad qaadaya xeerka iyo qaanuunka caalamiga ah gudanaysana waajibka dastuurka ahi ee ka saaran ilaalinta midnimada qarannimada iyo xasiloonida dalka waxa ay go'aansatay in ay xiriirka diblomaasiyad u jarto dowladda Kenya dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay u yeeranaysaa dhammaan diblomaasiyadeeda ka jooga Kenya in ay dib ugu soo laabtaan dalkooda waxa ayna ku amraysaa kuwa halkaani ka jooga dowladda Kenya in ay dalka oo kaga baxaan 7 maalmood oo ay ka bilaabanayso 15 Disembar oo maanta ahi ayaa lagu yiri qoraalka qoraalka ayaa intaasi ku daray in dowladda federaalka Soomaaliya ay u aragto shacabka Kenya inuu yahay shacab jecel nabadda iyo wada noolaanshaha shucuubta gobolka ayna kala dhexayso shacabka Soomaaliyeed xiriir qoto dheer oo ku dhisan deris wanaag iyo wax wada qabsi balse hoggaanka maanta ee dowladda Kenya uu ka shaqeynayo kala fogeynta labada shacab ee danwadaagta ahi dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay u gaartay go'aankaasi si ay ugu jawaabto xadgudubyada siyaasadeed iyo faragelinta qaawan ee sida joogtada ahi ee muddooyinkii ugu dambeeyay ay dowladda Kenya ku haysay madax bannaanida dalkeena dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay xaqiijinaysaa madax bannaanida qarannimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed si waafaqsan dastuurka dalka shuruucda iyo xeerka caalamiga ahi wax gorgortan ahna haba yaraatee dowladdu kama galayso xurriyadda madax bannaanida iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed ayaa lagu yiri qoraalkani go'aankani ayaa yimid maalin kadib markii dowladda Kenya ay dalkeeda ku casuntay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi kaas oo isniintii Nairobi kula kulmay madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta isla markaasina waxaa soo dadejiyey in filla Soomaaliya ay xiriirka u jarto arrintaas ay tahay si kastaba ha ahaatee ilaa iminka dowladda Kenya ma aysan ka jawaabin xiriirka ay dowladda federaalka Soomaaliya u jartay si kastaba ha ahaatee Kenya iyo Soomaaliya xaaladooda ayaa iminka cirka isku sii shareertay